بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، كل السطر وراء السطر. فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر. فيه الرحمة. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأطهار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، وآيات الله بيسكاشة نكمل إلى آخر كسورة الأنبياء. سورة وحياته قصورا تدين عيك للدوان وعين صار أقني أديها إتهاي حق أوذها إلى هي قدرات كيسة، أديها إتهاي حق أركان تعقيدة هي أسس كذا، هي هديها إتهاي قصص كالحر إلى أنبياء. بس هذا أمرك نسكو آذ قلنا نحن حسنا يوحونا يهايدون إلهي حق قيسة سبحانه وتعالى هي وحياتها كم من أركان إيمانك إن للرمايو دليل كذا ننسكو آدو سوبرد جيتا. قال الله تعالى ألا وحور إن هذه تاني أمتكم ودينتيني أمة واحدة ودين كليا وأنا ربكم أن أقول إلهي نبانها فاعبدون أن يعبد وتقطعوا أمرهم أرن كودي بيلك بينهم لحدودة كل دمان بإلينا راجعون حق يجي أصلنا قنطونا أنا يهري من طونا. فمن يعمل من الصالحات قفك السمية عمل هذا وناكسا وهو مؤمن استقع إلهي رميسا فلا كفران لسعي عمل كيس أسترد ماله عمل كيسي لغمقرين دونه وإنا له كاتبون وأنا نقرين أبو لهي القفك. سيدي سوي يونس كوحا او تلمامايا رسوشي هوري يوم ذي هرمي يوم الدينن وقتي كانتشوغا الى هي النبي محمد صلى الله عليه وسلم دين تود وديك اليوم ودين تسلمك اريغا امه وحا لغو تلماما مررك قار كود دين بلغو تلماما قرآنكم ما لبضن إريق أمة معنى يلبضن بو كي مادا مرمدو النقضة والذكر بعد أمة سورة يوسف بين كسامرين مدبير كدبو حصوصتين إنك إستغى هاي محبوس كأرنك يوسف مرنا وحالة قلت الماما إن إتهاي شخصية قوية شخصي وين إن إبراهيم كان أمة مرنا وحالة قلت الماما أمة قرن النار وأريق السيد أبدايه مركا أمد للي مرنا وحال أما دادك إسكو نوع أي أمد لقوت الماما مركا لوحال لقوت الماما بمعنى الدين إنا وجدنا أبانا على أمة أبايا شيئا نسوقنا يقول دين هايست يدقى مركا لك النوع بمعنى الدين إن هذه أمتكم أمة واحدة تار رسوشا سهايستا ودين تين أما الرسولي تاني دين كم بدي ودين تين إسلام ماذا هاي وأنا دين كليا سيكالا هاتي لو ايغو او حتى ايغو سيدي وبدنان تري مركي سي هوري لوغو بفسرو او لا الى ام وا وا دتك اسكو هدفيه او جيده معني دو وحو ان هذه امتكم امه واحده امه اسلام كاتي اتهين رسوشا سوا امديني امه اسلام كنا امه كليه رسوشا وحي هاين دمانتود كو مسلمينا اسلامنا كو باقيه يهودنا ما يهين نصارى ما يهين
siday gaaladu sheegaan laakiin waxay ahaayeen islaam bay ahaayeen rasuulshaas mid walba marka uu ubadkiisa ka tagay islaam uu dardaarmayay walaa tamutunna illaa wa antum muslimuun ayuu lahaa marka nasku waxa uu faa'iideynayaa mar hadii ummadan ay ummad kaliya diintooduna diin kaliya wa ana rabbukum fa'budun ilaahoodina ilaah kaliya uu yahay arin ay su khilaafaan ba inaanay oolinba mubarrir iyo cudurdaar uma hayaan sabab ay isku khilaafaan waxyaabaha dad midayo dhanbaaba de ka dhaxeeyaba wixii dad midaynaya ummadan uu ka dhaxeeyaa waxa haddaba nasku uu tilmaamayaa ummadihii ka dambeeya ku abtirsanaya rasuulsha inay eedaysayn intooda badani sababtay ku eedaysayna waxa weeye manhajkii rasuulsha may raacina way ka baydhaan inxarafuu can manhaji alanbiyaa markaasaa ilaahay weedeeyo waxa uu wataqaccuu amrahum baynahum arrinkii dhexdooda ahaa ayay isku khilaafeen ee midayn lahaa oo diinta ah dad way hagaagsanaayeenoo diintii way raaceen rusushiina way kaga daydeen dadna way khaldameen waa inta badana rusushii way weydaarteen diintiina way ka tageen suuratu maryam bayna ku soo maraynay kuwa noocaasa khilaafka macnaha hala iskhilaafee kuwa gardaran baa ilaahay uu xusay waxa uu faqalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا فخلف من بعدهم خلف الرسول شيء الى سيده هلك لو كلا وصا سرديو معناه وكسو ورما يغو اسكو خيرسن كاسا الها وحول فخلف من بعدهم خلف الرسول شاء وحا كهري كو دد خنا اطاعوا الصلاه صلاه دين ويلوميه واتبعوا الشهوات ربيتان كودي وي راعه يا وخي اي دونين فسوف يلقون غيا هدو بيلا كل مي دونا نار الهي او كلل marka ummada islaamku in ay iskhilaafto oo ay kala dhaqaajiso wax ay garu leeyihiin maaha waa cudur ku dhaca ummadaha ilaahayna uu ku eedeeyo ummadana uga digayo laakiin waxa arrinku urursan yahay kullun ilayna raaji'un dhammaan ilaahay bay hor imanayaan khalqiga mid khilaafkiisu gar ahaa iyo mid uu gardaro ahaa mid walba ilaahay bay hor imanayaan kullun waxay faa'iideynaysaa kullul khalaa'iq وكل المتخالفين والمتقاطعين إلهي بهوري بنايا قصات بيتنا إلهي وحسابنا يا يو ضدنا ما لنتا فرحات كلابت بضانا يا ضدنا فشلات يو وشيقب حوكوب بضان دورا عيدة قولي سنة يسمى لنتا إلهي الهوري ما دنا الله إنك ما قريني هل كانوا كو عدا يا يو وحوري فمن يعمل أنا وعوية فبعد ما يجيء الكل أنا هذه فهذه تسمى فصيحية لأنها أفصحت عن جمل مقدرة وتأوي قناة العلماء النحو هل يماد هل كاس ترى محاد عيا فبعد ما جاءوا مركي هل كاي مادين من يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعي قفك عمل صالح السمية استجو إيمانك كدري عمل كيس ملها قرين وحلق قرين أيه وإنا له كاتبون وابان أقرنا إذا إلهي أولا أنا قابا أقرنا وحي أقرن أيوم بو إلهي أصوى ساريا تبتنا مركاستا وحي الله ها أمقرأ كتابية إني ظننت أني ملاق حسابية فهو في عيشة راضية في جنة عالية إلى آخر الآيات إنتو فرحابوا لي ورب لي آخرية كتابك وحكى صبحي إلهي بام هاد له كتابك وكان بالآخرية وفرح سيه marka waxaad arkaysaa goor walba ilaahay ummadan kama qariyo oo kama hakranin wax ay xaq u lahaayeen amaba ay ku hanuuni lahaayeen ilaahay uu sheegay subxaana wa taala goor walba waxaad arkaysaa oo kale iimaanka iyo camalka saaliha mar walba quraanku uu israaciyaa oo iimaankiina waa shay qalbiga ku sugmaya camalkii saalixana waa qowlkii iyo ficilkii ana dalilu liiman iimaanku inuu yahay wax jira iyo inuu yahay waxaan jirin waxa kala cadeynaya amalka saaliha ee qawli iyo ficil bale marka saasa mar walba quraanku isu raacinaya innal ladina aamanu wa amilu saalihaat ba ku badan masoosta halkana ilaahay waxa uu famay yacmal min saalihaati wa huwa mu'min man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min marka iimaanku waxa shardi waa amalka saaliha amalka saaliha كفرانكو أسل كيسة كفر كفرانا وكفرا وأسطردا
waxana kaafirka kaafir lagu magacaabay dee wuxuu asturay xaq ilaahay ilaahay buu xaqaa male qaarkoodna waxa bay dhahay ilaahay ma jiraba ilaahay uu qarsoomi karaynin bay qariyeen xaqiisa uu qarsoomi karaynin bay qariyeen markaasaa kaafir lagu magacaabay haddaad imika meel wax muuqda asturto faqad kafartahu bimacnaa satartahu waad qarisay marka ereygun baynu daba bixinaynaa luqahaan halku ku lug leeyahay falaa kufraana lisacyihi camalkiisa ilaahay kuma diidayo macnaa kama qarinayo wuuse u muujinaya wa xaraamun calaa qarya magaalo waxa mamnuuca buu ilaahay yidhi waxa magaalo ka mamnuuca ahlaknaha aanu halaagnoonu halkan ka kaxaynay annahum iyagu laa yarjicuuna inay soo noqdaan waa mamnuuc soo noqon maaya xataa ilaa waqtigiiaanay soo noqonayn idaa futixat marka la furo ya'juuj wa ma'juuj labadaa qolo marka la soo furo wahum iyaguna min kulli xadabin meel kasta oo taagan yansiluun way ka soo boodayaan ama ka soo tallaabayaan waqtaraba waxa dhowaaday alwacdu alxaq ballantii dhabta ahayd qiyaamada dhowaatay fa idaa waaba iyada oo hiya qisadu ay tahay shaakhisatun waxa isqotominaya oo tawafaya absaaru alladiina kuwii indhahoodii kafaruu gaaloobay kuwaasi waxa ku dhacaya xaaladda noocaas yaa waylanaa bay leeyin guul darradayadee qad kunnaa fii gaflatin war la'aan baanu kaga sugnayno waanu iska dhagoolaynaynay min haadaa dhacdadan maanta jirta iyo qiyaamahan bal kunnaa vaalimiin annagaaba dulmi falayaal ahayn bay leeyihin sunnada ilaahay caalamkan ummadaha uu ula dhaqmo ayaa halkan uu ku xusay sunnadaa iyo soo jireenkaasi waxa weeye cid waliba waqti bay leedahay cid waliba waqti bay leedahay hadday yihiin gaalo iyo hadday yihiin islaam mid caabuda iyo mid caasiya cid wal oo bani aadamkan ka midiba tijaabada caalamkan mar unbay martaa markaasay ama taariikh xun ka tagta ama taariikh wanaagsan markaasay ammaan ka tagaan ama eed waxa ka hadhaa dadka waa warun waxa ka hadhaa waa raad waxa ka hadhaa waa qoraal ilaahay malaa'igtiisu ay ka diyaariso marka qolana lama soo celceliyo qolo waliba fursadda mar unbay leedahay dadka qaarkoodna inay taasi fursad la siiyo loo fidiyey tahay bay u fahmaan markaasay yidhaahdaan war abaalkii wuu dambeeyaaye wixii aynu abaal wanaagsan ku mutaysan lahayn imanka aan sahay qaadanno halkani waa daarulcamal halkaa horaysana waa daarul-jazaa halkaa hadhow waxba lagama camal falee mar hadduu qofka naftu ay ka baxdo xabaashan ku libdho waa kaydkii uun akownkiisa maxaa ugu jirun baa qofkii la odhanayaa miyuu cas yahay mise waa buuxaa intaasuun baaba meeshii taalla marka qofka ilaahay uu khayr la damcay nolosha qofka si wanaagsan u fahmee isiri ka faraqabsa weeye maalmahan yar oo fursad ilaahay uu bixiyo fursatulcumr fursadda cumriga cidda fahamta ayaa faa'iidaysa cidda fahmi weydaana way fashilantaa talow sidaynu fursadda cumriga u fahamnay inagu bal fursadda cumriga ee ilaahay uu na siiyey ilaa ummaduhun baynu ka mid nahay halkan ilaahay uu kaga warramayee talow maxaynu ku qaadanaa bal waynaynu isweydiinaa fursadda cumriga cilmi iyo cibaado iyo caqiyad adduunye iyo mid aakhira maxaynu uga faa'idaysanaa fursadeen talow mise way iska dayacantaa uun oo fursadaas waxa loo fahmaa uun in waxla la iska cuno la iska farfadhiisto la iska warwareego fursaddii cumriga markaasaa ilaahay wuxuu xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun waxa mamnuuc ka ah qolo aan tan ka kaxeeyey inaan ku soo celiyo ciddaan halkan ka kaxeeyey jaanis uma laha inay soo noqdaan waxaa la yidhaha fursatulcumr laa tucawad walaa tucaad fursadda cumriga lagaamana cawilo lagumana soo celiyo kol hadday ku dhaafto lama odhanayo jaanis dambe ha la siiyo bal ha loo yar celiyo dhowr sannadood ha loogu daro cumrigiisii ama isagoo dhintay dib ha loogu nooleeyo lama odhanayo laa tucaad fursadda cumriga laguma soo celiyo walaa tucawad cawilna lagaama siiyo oo yoomkan kuu yimi waa yoom cusub uun yoom cusub weeye yoom kastoo yimaadaa yoom kasta oo kaa tegayna wuu tegay arrintaa waxaa ka duwan maalka almaal rubamaa yucawadu laka aw yucaadu calayk xoolaha iyo adduunyada waa laga yaabaa in laguu soo celiyo wixii ku dhaafay
cidii kaa qaadatay ay kuu soo celiso ama maxkamadii kaaga soo celiso. Waa laga yaabaa in lagu cawilo la yidhaahdo war qofkan isaga waxba laga dhacay bal aan u goyno ama aan u qaadano, way dhacdaa. Laakiin labada arrimoodba wuu kaga duwan yahay, fursadda cumrigu, fursadda cuudkii xoolaha. Mase fahamsana dadku? Taas waa mid. Marka wax soo noqday la yidhaahdo meeshii mayaano, hebel baa soo daahiray oo meel ablaayo ka soo daahiray, ama hebel waa soo noqday aayaddanay ka hor imanaysa. Ayadii Ilaahay wuxuu yidhi haddaan qof meesha ka kaxeeyo ma soo celiyo. Hal mar baa la soo celiyaa markiina ma jira daaimaka. Waa mucjiso mar ay u tahay rususha. Taana xalay baynu soo sheegnayo. Rusushu had iyo jeer marka Ilaahay uu mucjisaadka siinayo, mararka qaarkood waa mucjisadooda laga dhigaa dad inta in loo soo nooleeyo. Taas dee Rasuul Nabi Maxamed ka dambeeyna calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Marka soo weli kasta ha soo noqdi noqon mayside oo soo dib u soo daahiri mayside, jaaniska maanta haystaa ka faa'iidaysu. Nasku waa kaar. Haddii cid la soo celinaya Nabi Maxamed baa la soo celin lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu tabaniyayaa inuu Ilaahay soo celiyo marka uu arkay shahaadada iyo darajada Ilaahay uu siiyo fadliga ay leedahay. Ama dadka shuhadada ah, qofka shahiidka ee dagaalka alada ku shahiiday, kolkuu arka fadliga Ilaahay uu siiyey iyo dheeraadkii ajriga, wuxuu jeclaysanayaa in adduunyadii lagu celiyo mar labaad uu soo shahiido, mar saddexaad uu soo shahiido, darajooyinkiisu ay bataan. Markuu Ilaahay taa ka codsado, Ilaahay waxa uu leeyahay in bani aadam kol haddaan ifkaa ka keeno kuma celiyo wax kala sheeg. Waay waxaraabna. Marka ereyga xaraam waa halkan mamnuuc buu u yaalaa, mamnuuc. Oo wax kasta kullu muxaramin mamnuuc, si sabab waxa haduu muxaram yahay oo la xaraantinimeyade waa mamnuuc, waa wax la diiday. Marka waxa ka mamnuuca magaalo aan halaagoon ifkan ka kaxeeyey, annahum laa yarjicuun, annahum yarjicuun, inay soo noqdaan waa mamnuuc. Marka laada ayaa macno sila iyo tawkiido aan nafyi faa'iideynayn maanta. Nafyi ma faa'iideynayso. Culimada qaarkood waxay leeyihin ereygan xaraam macnihiisu waxa weeyaan waajib, oo mararka qaarkood ayaa loo isticmaalaa ereyga xaraam inuu waajib yahay, oo da shayga xaraamta ah ee lagaa mamnuucay ka tegidiisu ma waajiba kolkaana. Dhankan kale kolkaad uga eegto, oo xaraan kastaba waxa ku hoos jira un waajib, waajib kastana xaraam baa ku hoos jira. Haddii lagu shayga ha samaynin, waxa waajibada inaad ka tagto, ka tegidiisa waajiba. Haddii lagu shayga sameyna, waxa xaraama inaad fasho. Marka waajibun calaa kulli qaryatin, magaalo walba waxa waajib Ilaahay uu ka dhigay, annahum laa yarjicuuna, inaanay soo laabanin. Markana laadi unbaa shaqaynayso, nafigeedii faa'iidaynaysa. Labada macnaba waad ku arki doontaa kutubu tafsiir. Ummadihii hore ee la halaagayna kuwaasun bay ka mid yihiin, ummadanina kuwaasay ka mid, ummadii xumi kaasay ka liiskaasay soo galaysa, ummadii wanaagsanina waa nooca. Ilaa goorma? Ilaa qiyaamuhu imanayo. Qiyaamuhuna calaamooyin buu leeyahay, oo calaamooyinkiisa waxaa ka mid ah Ya'juuj iyo Ma'juuj, nimanka la yidhaaho Ya'juuj iyo Ma'juuj. Ilaa la soo furayo oo waqtaraba alwacdu alxaq, qiyaamadiina soo dhowaanayso oo waqtigaa la soo baxayo wax ka horeeyo la soo noqonayaa ma jiro. Laakiin kolka Ya'juuj iyo Ma'juuj la soo furo, kolka qiyaamadii ay soo dhowaatay suurtii labaad la afuufo, ha dadku way soo noqonayaan, way soo baxayaan waqtigaa. Marka la soo baxana, dee dadka aan soo bixidaa ka faa'iideynaynin waa aan ka faa'iideysanayn ama ku guuldaraysanaya waa iimaan laawayaasha ah. Ilaahay uu tilmaamay araggoodu cayn ka yahay, dareenkoodu ay cayn ka yahay, warwarkooduna ka yahay. Xata idaa futixat Ya'juuj wama'juuj, ilaa labadaa qolo la furayo. Wahum min kulli xadabin yansiruun, meel kasta oo taaganna way kasoo boodeen. Xadabku waa meesha taagan, yansiruunana waa orodka, laakiin orod bay kaga soo boodayaan meel kastoo taagan. Ibn Cabaas maruu fasiraya aayadda, ma wuxuu arkay ciyaal yaryaroo yanzuu bacduhum calaa bacd, iska bootaalaysanayo midiba ka kale ka qalaami roganayo. Markaasuu yihi nooca Ya'juuj iyo Ma'juuj soo baxayaan waa iyagoo saa u fudhufudhay leh oo saa isaga soo dul boodaya, ayay sida ciyaalkaasi u ciyaarayaan oo kale noqon doonaan. Ya'juuj iyo Ma'juuj waa laba ummadood oo fara badan oo ka mid ah bani aadamka. Sida xadiidka saxiixa uu Nabi Maxamed ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid ah ayuu naaraha Ilaahay iyo jannooyinkiisu ka sheekeeyey Nabi.
si ummada xaqaaiqa u dambeeya ugu soo bandhigo u wacdiyo u qiiro geliyo markaasaa wuxuu tilmaamay arrinkuna adag yahay aakhirana aan la saashan karin ilaahayna marka khalqiga uu soo ururiyo aadan buu la hadlayaa wuxuu leeyahay yaa aadan akhrij ba'tha an-naar aadamo inta naarta ku qoran halkaa u soo ilaahay oo maxaan soocaa waan inuu badkiisii la leeyahay waa la naaray halkaa u soo laakiin de garba u yeesheen kol haday aadam weydaarteen nabi aadam calayhi salaam markaasaa ilaahay waxa uu leeyahay kunkii walba 999 halkaa naarta weeye qolada naarta weeye mid unba soo haray oo jannada u soo haray markaas asxaabtu madaxay luleena way warwareena waxay yiraahdeen yaa rasuulallaahi wa ayyuna dhalikal wahy oo midkaasi dee muxuu naga noqon doonaa midkaasi bal mid kale dee muxuu naga gafilaa kol haddii kunkiiba midhuun janno la geynaya dee midkaasi muxuu naga filaa macno badan buu samaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisaasi dee asxaabtiisa waxa ay rumaysanyiin wax jira oo dhab ah oo xaqiiqa inuu yahay sideenna dee uma dhagoolaynayaan ama isma dhaga marinayaane dabeedna waxay markiiba qiimeyn bay saareen waxayna oo waxaanu ummada ragnay muxuu markaasi dee ka noqon halkuu ka dhicin waan isba aad u yare markaa nabigu wuxuu iska bushaaraysta abshiru waxa idinku jira buu yidhi laba ummadood oo badan cid kasta oo lagu darana ka fara badanaya waa ya'juuj iyo ma'juuj tirada bani aadamka naaraha lagu gurayo kuwaasaa ku jira kuwa faraha badan kolka xaggaa la raaciyo naarta liiska qoladaasay raacayaane tirada xaggaase waxaa idiin soo harhaya midhkiiba idiin badanayo idinku midhkaa ku haraysa bishaaradaas u siiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra baa markaa ku soo arooray nimanka iyo dee akhirusamaanka inay soo bixi doonaan oo dadka muuminiinta intay marka hore ka xoog bataan oo muuminiintuna ay ka qaxaan oo meelo adag ay ka galaan oo ay ka gaashaantaan muddo yar kadib ilaahay uu u soo dirayo cudur uu ku sallidayo cudur sida sangaalaha xoolaha kale oo kale ah ayuu ilaahay u soo dirayaa markaasay wada dhimanayaan ilaahayna dhulku ka safaynaya roob buu kaga safaynaya kadibna dadka muuminiinta iyagoo iska camirtay oo dhulku u wanaagsan yahay ayaa ilaahay uu ka kaxayn doonaa intuu u soo diro dabaylo naxariiseedoo uu nafta kaga qaadayo xadiidta saxiixa isay tilmaamaysa wey xadiidka muslim iyo axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan markoo dee dajaal cabar baa meesha iska camiranaya isagoo ku obarshaynaya meesha dajaalkaas ayuu ciise bnu maryam imanayaa kadibna waa khaarajinayaa iyaga yaajuushka iyo maajuushkaasaa ka sii dambaynaya ciise waxay ciise iyo dadka muuminiintaabay ku soo baxayaan iyaguna way ka urursanayaan kuwana ilaahay wuu khaarajinayaa dadka muuminiintaaba markaa sii dambaynaya iyagana marka laga saara meesha in gaalo ah oo aan lukac ibnu lukac wax diinlihii ku jirin baa markaa suurta loo afuufaya waan rumaynaynaa shaygaa qaybka ah ya'juuj iyo ma'juuj suuratu waxaynu ku soo marnay kahf dhulqarnayn in looga cawdo oo xidhay sidaa nasku uu sheegay inuu xidhay waa aaminsanay aakhiruzamaankana suuraddani waxay tilmaamaysaa marka qiyaamadu soo dhowaato aayaadka iyo axaadiiduba waxa ay u janjeedhaan oo ka muuqanaya in weli waqtigoodii aan la gaadhin marka ama ilaahay meel uu ku xidhay ha ka soo furo ama noocan iminka joogaaba iyaga haysu rogeen la yaxtamil waa suuragale ummadaha qaarkood ba aada u fara badanoo wada gaalan ah bariga iyaha usii badnaadeen marka kuwaas way isu rogi karaan kuwo kale oo meel ku xidhanayna waa suuragal labada arrimoodba laakiin dee sidaa qur-aanku uu sheegay xadiidka nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam baynu u rumaysanayna waa calaamooyinka waaweyn ee tilmaamaya waqtiga uu qiyaamuhu soo dhawaaday yaajuuj iyo maajuuj aadam inay ka farcan yihiinna garanay dhammaantood inay wada naar yihiin ehelunaar yihiin xadiidkaasaa muujinaya faidaa hiya shaakhisatun absaaru ladiina kafaruu kuwii gaaloobay indhahoodiiba shukhuus baa ku dhacaya shukhuusku waxa weeye waa il aan arageedu caadi ahayn qofku marka indhihiisu ay caadi yihiin wuu libiqsanayaa wuu baala daymoonayaa indhihiisa xarago iyo nafis baa ka muuqda markuu se dhimanayo ka waran qofku markuu qofku dhimanayo indhihiisu siday noqdaan indhihiisu dee cirka eegaa mana libiqsadaan
qofka la hadlayana ma eego meel kale unbuu eegayaa marka sidaasay indhahoodu noqonayaan kuwii ilaahay ka gaaloobay araggooda hadduu noocaayo arag xumadaasi ay haysato qowlkooduna waa kan yaa waylanaa qad kunnaa fii qaflatin min haada bal kunnaa aalimiin ilaa guuldaradeennebay yaa waylanaa ar guuldaradeenne qaflad baynu kaga jirnay kan ar daalimiin baynu ahay macnaha waxa weeyaan waa baroor iyo murugo qof jaaniskii uu ka xidhmay baroortii iyo murugadii weeye marka waxaad halkan ku arkay kaaga muuqanayo naska aynu ka faa'iidaysanaynaa laba arrimood in liibaanta maalintaa lagu helo midi waxa weeyaan atadakur wathaani alcadm cadaaladda iyo qofka oo cibro leh oo qalbigiisu wanaagga u culan yahay manaha qofku inaanu ghaafil ahayn uu dhaakir yahay qof ilaahay u soo jeedo diintiisa iyo wanaaggiisa dhagaysanaya ilan imaa an yakuuna ghaafilan wa imaa an yakuuna dhaakiran marka nimankani waxay arkeen dadkii dhaakiriinta ahaa ee ilaahay dhagaysan jiray ee xaqa u dhagan nuglaa ee dhagahoodu furnaayeen liibaanta hele bay dareemeen marka waxay ka cawdeen qafladii qafladii bay ka cawdeen wuxuuna u dhigantaa un aayaddu aayaddii kale markii ahlunaarka la weydiiyey ka warramaysa ee la yidhi maa salakakum fii saqar war naartan maxaa ku gasheen maxay yidhaahdeen qaaluu lam naku mid almusalliina walam naku nudcimu lmiskiina wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin waxalla wixii xumaan dhexgalay unbaanu annaguna la dhexgeli jirnay adduunyun baanu saa u dabaalan jirnay ee xumaanteeda khaafiliin baanu hay wey daalimiinna waa nahay marka qofku inuu ghaafil noqdo iyo inuu daalim yahay oo cadaaladii ay ka dheertay waa labada arrimoode nimankaasi ay maalintaa dareemeen ay ka murugoodeen waxa haddaba halkan ilaahay uu soo bandhigayaa isbeddelka dambe imanaya ee ku imanaya kownka ee ku imanaya basharka ee ku imanaya jinka ee ku imanaya adduunyadeen ku noolay iyo kownkanba isbeddelka ku imanaya iyo cajaa'ibkiisa iyo abaalmarinta ilaahay khalqina oo abaalmarinayo arrintanina waxay tahay wacdiga qur'aanku dadka uu wacdiyayo ayaa waxyaabuu ku wacdiya waxaa ka mid a xusuusinta aakhiro isbeddelka caalamkan ku imanaya ummadaha abaalmarinta ilaahay uu diyaarka ula yahay waxaan oo dhammi waa si aynu jaaniska uga faa'idaysano kol haddii waxaan oo dhammi ay dambeeyaan ilaahayna uu tilmaamay wax lagu halaagsamayo wax lagu horumarayo waa si aynu u diyaar garowno ilaahay baa wuxuu yihi isagoo la hadlaya ummadda gaalowday innakum idinka dadkiina gaalada ahow wamaa tacbuduuna min duuni illaah iyo waxaa caabudaysaaneen ilaahay ahayn xasabu jahannam naarta jahannamo la yidhaahdo xaabadeedaatiin antum lahaa waariduun naartaasay idinku aroori doontaan oo ay idin geli doontaan idinkiiyo waxaa caabudaan low kaana haaulaa'i aalihatan kuwa aa caabudaysaan hadday ilaahyaal yihiin maa waraduuha naartaa kumay arooreen oo may galeen waxba iska difaaci laayeen wa kullun fiiha khaaliduun naartaasay dhammaantood ku waarayaan labada qayboodba lahum fiiha zafiir markay naartaa galaan gaaladiiyo waxay caabudayeen lahum waxay ku leeyihiin fiiha naarta dhexdeeda zafiir foodi macnaha cod ka dameerkoo kale ahoo hinhaaya wahum fiiha markay naarta ku jiraan laa yasmacuuna waxba ma maqlayaan ina aladiina kuwa sabaqat lahum ay u horreysay minnaa xagga yaga alxusnaa wanaagu ilaahay wanaag uu yaboahay ulaa'ika canhaa mubcaduun kuwaa naarta waa laga fogaynayaa laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisaha xasiisaha naarta sanqadheeda sanqadheeda iyo hugunkeeda midna ma maqlayaan wahum dadkaa ilaahay wanaagga u ballan qaadee mu'miniintaahay fii mashtahat anfusuhum naftoodu waxay doontaa unbay ku dhex jiraan khaaliduuna kaasay ku waarayaan laa yaxsunuhum ma murugelinayo kama nixinayo alfazacu alakbar argagaxa weyne maalintaa uma yaalloo ma haysto wa tatalaqaahum almalaa'ika malaa'igtii ilaahayna way la kulmayaan soo dhoweyn malaa'igtu waxay leeyihin haadaa yowmukum kani waa maalinkiinni alladii kuntum tuucaduun maalinkii laydiin yaboohaya waa kan haddii aakhira un maqli jirteen waa maanta maalintiin dad iskuma jirte iskuma jira maanta idinkaa guulaystay bay leeyihin dhowrkaa aayadood ilaahay baa waxa uu ku xusayaa masiirka ummadaha ilaa waa aakhira waa rumaysannahay
in dadkan ilaahay uu soo noolayn doono, janno iyo naari jiraan, labadaa lagu kala xaroonayo, camalkoodii lagu kala abaalmarinayo, kafadi iyo miisaan loo dhigayo, jidkii siraad la marinayo. Waa muqayabaadka waxyaabaha maqana mu'miniintu ay ku ammaanan yihiin rumayntooda weeye. waxa laga sheegi karaana waa wixii qur'aanku uu sheegay ama nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. waa arrin rumayntiisa aynu ku ammaananahay. rumayntiisu arkaanta iimaankana waa ka mid, waanaynu ku ammaananahay. ilaahay baa uu ammaanay mu'miniinta, waxa uu yihi alladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa waxa maqan rumeeya. waxay mutaysteen markaa in lagu tilmaamo dad indheergarada. waxaa ilaahay u sheegay kol hadday sidii wax ay arkayaan u rumaysteen una diyaar garoobeen, waad aqoonyahan indheergarada. qofka iimaan kale baa lagu sheegi karaya, xaqiiqo jirta weeye. nimankii gaaleed baa ilaahay uu la hadlo, wuxuu ugu bushaareeyey iyaga iyo ilaahyaashay caabudaanba intuu ilaahay isku daro inuu ku buuxin doono naarta. ilaa qur'aanka ilaahay waxa uu ku yidhi يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة كفيت جنادا إذن كي أهل كي نبض ضب نار وحا لغو بوحنا يا لغو شدا يا ويهاي ضد يا نقحان مركا نقحان تو أوحي لغا ضب نعيم وأوحي الهياش لغو شيغ يا العابدي إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم حصب كوحويان وحطب حابد جهنم نقنيس oo waxaa tan qudhigeedu ay ka dhigan tahay uun wixii uu qofku qadisayuu ilaahnimo u aaminsanaa kol haddii meel lagu keenay waxay ka mid tahay ihaanaysiga la ihaanaysanayay ka mid ama intuu ifkan joogo u sheegidda loo sheegay waxaasi inaan u dhaamin uu naar la gelayo xaqiiqadii oo loo sheegay weeye antum lahaa waariduun ilaahay si kale u qanciyo waxa uu kuwa aa caabudaysaan hadday ilaahyaal yihiin maa waraduuha kumay arooreen naarta low kaana haawlaahi aalihatan maa waraduuha hadday ilaahyaalihiinteen naartaydi lamay galeen. ilaahaas wuxuun buu iska celin lahaayo, wuxuun buu dadka caabudaya ka badbaadin lahaayo, wuxuun buu tari lahaa. laakiin ilaah naarta gelaya oo kuwii u caabudaya isaga la gelaya hata maxaa ka tol fadhida? wa kullu fiiha khaaliduun. waxaa qur'aanku marar badan uu sawiraa dadka halkaa galay codkooda hadalkooda waxa meeshaa ka baxaya warwarkiiyo walbahaarka ka jira intaasoo dhan waxa weeye meeshaasoo ilaahay uu dadka horgeynayo oo uu tusayo oo quluubtooda uu ku soo xaadirinayo lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun waa muuqaalkooda iyo maqaalkooda codka maalintaa ka soo yeedhaya waa zafiir suuratu huud baynu ku soo marnay zafiir lahum fiiha zafiirun wa shahiiq zafiir iyo shahiiq waa qofna fihayso hiihaaduna ay ku badan tahay oo ay kana bixi la'dahay kuna jiri la'dahay oo silic iyo darxumo u dhimanaya culimmadu waa kuwa marka ay fasirayaan waxay yidhaahdaan codkan dameerka oo kale weeye oo marka hore cod qawiya buu leeyahay markuu dhawaaqayo laakiin markuu sii goynayo hiihaa yaroo dambe oo uu codkii si aamusaya ayuu ku soo gebagabeeyaa cidhiisa marka hore lagu dhufto dubayaasha ee waxaasi ay ka dakaamaan qayladaas ay ku dhufanayaan laakiin marka dambe sii bakhtigaa weeye codkoodu saasuu sii yaraanayaa ilaa naftu ay silicaa kusii gaadhayso haddana dib loogu soo celinaya safiir iyo shahiir cod hore iyo cod dambe waxaa rabbuna uu xusayaa subxaana watacaala inaanay waxba maqlayn waa siyaabaha loo cadaabaya dhagala'aan iyo indhala'aan ayaa lagu soo xaadirinayaa laguna cadaabaya waxaa dhacday haddaba markii la yidhi idinka iyo waxaa caabudaysaan gaalo waxay idin geli doontaa naarta nimanku niman naxdinle ma aha niman wacdi marana ma aha qofku haddaanu iimaan lahayn waxaasi ma maro nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam kutubu taariikh sida ay xusayaan qaar ka mida gaaladii quraysheed baa nebiga u yimid waxay yidhaahan soo ma aaminsanid kuwa aanu caabudna qaarkood inay wanaagsan yihiin haa buu nebigu yihi sida dee malaa'igta iyo cusayr iyo ciise bnu maryani kuwa waanu caabudnaa soo maad adiga agtaada ammaan kuma leh haa waabay fiican tahay hadday naarta nala gelayaan kol haddii layidhi nooca la cadaabayo idinkiiyo waxaa caabudaysaanba halkaasay ayaa wada galaysaan kol haddii la yidhi tee annagana kuwaasi ha nala galaa
عيسانا لقلي عسير بانا لقلي ملائكتانا عابدنا وين لقلي إلهي با مركا آيات سودة جيوح وري إن الذين سبقت له من الحسنى أولئك عنها مبعدون كو الحسنى جنة إلهي ويبوه ونا إلا الحسنى وجنة للذين أحسنوا الحسنى وزيادة الحسنى كو إحسان كسمية الحسنى بيلين تي ونقب بدنايدو جنة يدعرا marka kuwa iyaga ah ee wanaagu janna ay u horo marteen horo jannada ugu qoray naarta way ka fogeen kuwaas kuma jiraan qolada idin la galeeyse kuwa caabudeena naarta idin la galeeyo kuma jiraan kuwaas la yasmauna hasisaha sanqadeedana ma maqlayaan wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun waxay naftoodu doontaabay ku dhex jiraan ku waarayaan waa laga soo reebay iyada oo marka aan aayadaniba soo degin aayada hore hadii la eego عربي أهان صدح لا قل الشيخين مدينة مسوك لي آيات ما تسنس وإيه لها بحولي إنكم وما تعبدون أريقا ما وحلو استعمالا لغير العاقل وحي أن عقل لهين وحي عقلنا لو حلو استعمالا أريقا من بلو استعمالا مركا هاتي الله أولان لها إنكم ومن تعبدون ويسوك لي لهين ملائكتا يا النبياشا أي صو هذا القادم ويسوق لله لكن ما دام إيري يقول أمايه وحمرك أو كسي عادي هاي وحي أنا مؤمنين تاهين يكسي عادي لكن هذا نشوف هذا الزاي ماشى وقبح له إلى هاي وعدي عدي استجر رما يستنى أولي هذه ساعة هبل لجو جفو هبل لجو جفو هبل عابدو استجر تاسي ويكترك صنطة لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون وبشارة مركا نفط لقى قاضي يا بشارة ذا سهيستان مركا جنة قال يا بشارة ذا سهيستان مركا إله إلا كل ما يا بشارة ذا سهيستان أرجع حوين باتر ما لنتا عدو لبا أرجع جحد دون طلا نحد دونه هو أيق إله هاي وكان نبت قال لي ملاك ت إله هاي بسور دوين تأول الضيارة إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة وأفر بشارة واستبصوا على هاتي إسبدل كنوع عنا هيمي كما يقعون إنسانك لكن الدنيا دي يردن بسامي إنسانك الدنيا دي عمير أيون ما هي إسبدل كنين وكويم الدنيا دي إلهي بالها إركي دي يدول كيدي قارة دي هيدي خلقي كل إحنا ولا سجعلها إنسان كيس بدل كانوا كو كان بل كاو كينا يوم ما الحسن بمحمد ونطوي أن طوب الضنا السماء عركي كطي السجل سدا ورقها الله ضوبة ورقها صل الكتب قرالك أصق نادا وحلق قرا كما بدأنا سدي أن كبلوني أول خلق أبورك أهريي نعيده سدي بأن كعلنينا وعدا علينا وبلن دوشا يدا سارن وان حلقا دي بو لهيد انا كنا فاعلين انغا انا سمين دونا سدا سموينكا الهي سبحانه وتعالى او تاغي مركي وا دنيا بلاباي اسبدل كودي واكا وحي كدمين دونا ان الهي دوبا و دوبايا سدا لو دوباينا موقال كدي الهي وحو كتلمامي كطي سجل للكتب السجل أوراقها دار حاشيها مرنا والله لاب لابا مرنا والله ضوبا مرك إلهي وضوبايا مرك كطي السجل سجل جوا وحى أوراقها دار أو للكتب أي الكتاب قرالك قصقنا هذه أوراقها وحلقوا قرا سيد الله ضوبا كلا إلهي عركي سنو ضوبايا تلو سيد الله ضوبايا تلو يا ضوبايا بحد يبولي هاي هل كي الله تيرنا يا قاديسا وارهنا إلهي ويسك الله سبحانه وتعالى هل كو كل كي هركا كان سيديبو كهيي ده وأودك عقوش بني آدمك أنا يسورن كريني وحي إلهي وقت الباما ونمو يعني إلهي وقت الباما لكن سيدا وحي إلهي ونوشا يعني سبدل كا إنسان ككو يمين وطنة كو يمن دونا كونك وإلهي وطشن دونا عركي سنية لولكي سنية انتوا سبدل كا سنة نبيهي أمبين رمي سنين كما بدأنا أول خلق نعيد سيدان بلوغي كو بلابي بان كو سو علينيه الدنيا دينينا ناي جرين بان كو علينيه إنسان كو إفكا وحو يمي
isagoo aan dhar gashanayn oon kaba gashanayn oon gudnayn oon awood lahayn oon adduun lahayn oo wuxuu ku faanaaba aanay jirin kamaa badanaa awala khalqin nuciid sidiisiibaan ku celinaya waa ka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ayaa uu ku xusayaao dee in lagu celin doono khalqiga sidoodi hore innakum maxshuuruuna ila allaahi caza wajalla xufaatan curaatan ghurlan كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين آيات سودة لشري رسولك صلى الله عليه وسلم حديث البخاري مسلم كسر ناوي وحلا إذن صاح الشرين يا إلهي وريمان إسان حفاتا عراتا غرلا حفات كوائدين كو كبلا عراتا وذقاوا غرلا أن قدنين كي درب بدن هاي سنشري كي حولب بدن هاي سنشري واكا بحيب إلهي وعد حلي arinkii halkaas uu ku dambeeyay aayadaas uu akhriyay rasuulku sallallahu alayhi wasallam ilaahay baa ballan qaaday sidii uu ku bilaabay inuu ku celin doono waana dhabood taas intaan qiyaamaha la gaarinba inagii baa arkayna inoo muuqataaba insaanku kolka ay naftu ka baxdo ee kow ay ka dhacdo taa waa sidan uu nabigu sheegay inuu yahay qofkaas boqorku doonayana ha ahaado taajirku doonayana ha ahaade cumuumi ah maal badan leh hebelba ma yidhaahdaan dadku miyaad maqashay markay qofka naftu ka baxda war hebel aan soo aasnayna mariya ma jirta waxaa la yidhaaha jinaasadii hebel macnaha hebel jinaasadu ka tegey jinaasadii baa la aasaya arilbaha soo aas waar ku dhaqsada magacyo kalaa qofkii loo bixinayaaba naxashka iyo jinaasadii iyo waxaa la yidhaahdaa magacyashaasa loo bixinaya ma lama yidhaahdo markaa magacii maba leh iyo meydkii iyo si kale kolka loo eego qofkani dee sidan aayadda ilaahay uu ku sheegay muriyo gacan buu ka yahay markaa maalna male mansabna male awoodna male ehelna male halkaasuu ku libnay marka aayaddu tanay tilmaamaysa kamaa badanaa awala khalqin nuciidu waa sidii uu ku soo dhashay marada ay hubiyana male ikhtiyaar iyo wuxuu kala doortaana isaga ma jirto arrina kuma jiro haddii qaawanaan lagu aastana wuu arki haddii la iska tuurana waa nasiibki haddii wax loo geliyana waa nasiibki innaga intee loo geliyaa saddex maruu sharcigu xaq u siiyey qofka saddex ko raggu wuxuu leeyahay saddex ko dumarkuna waxay leeyihin shan maray leeyihin jinaasada asaalatan caadi ahaan inta kafantahay xaq u leedahay marka haddee cilmiga fiqiga akhrido waa saddex maro maxaynu ku duubnaa midhu labaa laga shaxaaday markaa dad imika kutubta fiqiga akhrido wuxuu leeyahay an yukafana almayt fii thalaathi lafaa'ifa saddex maro oo furan ayaa laysu dul dhigayaa dabeetana waa la dhex dhigaya saddexdaasaa lagu laabaya ruuca dumarina shan maray leeda googoradii iyo dirac iyo laba maro oo iyo malkhabadiiyo laba maro iyadana lagu sii duubayo midhkaasaa dirka loogu helay xooluhu doonaya ha lahaado nabigaba saddex maraa lagu kafmay calayhi salaatu wasalaam saddex maro dhaadheer xaqullaahi iyo xaqulaadami iyo xaqulmeyt waa kuwa fuqahadu tilmaamo inta xaqulmeydku waa in cawrada loo asturo inta xaqullaahina waxa weeyaan in hal maro xaqulmeydkuna waa saddex maro ayuu leeyahay marka halkaa u dambeysaa lagu celiliyay marka ha baciidsan intan aayaddu ay ka warramayso ama qofku waduu odhan lawlahi waa wakhti dambe taas waa qiyaamada iyo aakhire iyo ha odhanay halkanay kasii bilaabantay halkan agtaada aroorta markay naftu kaa baxdo bartanay kaaga bilaabantay kamaa badanaa awala khalqin nuciidu waxaad ku tashataba innaa kunnaa faaciliin anagu sidaa waanu samaynaya ilaahay wuu adkaynaya innaa kunnaa faaciliin waa lagama maarmaan sidaa ilaahay uu sheegay inuu sameeyo subxaanahu watacaala walaqad katabnaa waxaanu ku qornaybaa ilaahay uuhi fii zabuur kitaabkii zabuur ee lagu soo dejiyey nebiyullaahi daawuud min bacdi dikr tawraad dabadeed waxaan ku soo dejiyey oo ku qornaa anna alard dhulkan adduunyada yarithuhaa waxaa dhexli doona cibaadiya asaalixuun addoommahayga waa wanaagsan inna fii haadaa qur'aankan waxaa ku sugan buu ilaahay yidhi la balaaqan kifaaya wax ku filan liqowmin caabidiin dad ilaahay caabudaya wamaa arsalnaaka nebi maxamedow kumaanaan soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin caalamiinta adigoo naxariis u ah unbaanu kuu soo dirnay rasuul allow ilaahay wuxuu xusay halkan macnaha qiyaamadii baynu soorta soo aragnay isbedelka kownka ku imanaya isbedelka insaanka ku imanayaba soo aragnay marka haddana wuxuu ku xigsiiyey sharcigiisii iyo rusushiisii sharcigiisii iyo rusushiisii buu ku xigsiiyey marka munaasabadda ka dhexaysaa waxay noqonaysaa
dadku markay ifkan joogeen jaanista waa la siiyey, wixii u baahnaayeenna waa la siiyey oo ah kutub iyo rusul. Macnaha dadku haddii ay ku marmarsan lahayn waxnana looma sheegin, aakhiranana loogama warramin, caqligayo qura ayuumaa noloo xilsaaro lagu daayay haddii arrinkoodu noqon lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi kutub hore ayaan soo dejiyey oo sidan sheegaysa, rasuul horena waan soo diro kutubtaa lagu soo dejiyey, qur'aankan kariimka ay rasuulkana waa keenay, maxaa lagu marmarsoonayaa markaa? Bal intu qur'aanku inooga warramaya wax tegaya wax soo socday, wax lagu marmarsoodo insaanki dee inuu dhagooleeyo ilaahay isu dhagatiro mooyaane wax meeshii yaalla oo kale ma jiro. Marka munaasabadda aayaadka hore ee qiyaamaha ka warramaya iyo aayaadka rususha iyo manhajkooda ka warramaya munaasabadda ka dhaxaysa, wallahu aclam, waa taasi waa ka mid. Ilaahay waxa uu tilmaamay caalamkan uu abuurtay insaanku ku casuumaya cidda uu ogol yahay inay xukunto, waa cidda isaga ogol, cidda ilaahay ogolun buu ilaahayna ogol yahay inay caalamkan taliye ka noqoto oo hogaamiso oo maamulkiisa noqoto, dowladdiisa iyo maamulkiisa iyo qiyaadadiisa, cidda ilaahay caalamkan uga raalli yahay waa cidda isaga ka raalliya ogol, cidda isaga diidanna ilaahayna waa diiday qiyaadadooda iyo hogaamintooda. Dariiqaday ku hogaaminayaana waa dariiqa shaydaaniya oo aan ilaahay ogolayn. Manhajka iyo nidaamka la raacayo ogol yahayna waa kiisan, waa waxyigiisa. Labadaasa aayadda aynu ka fahmno, dadkuna inay saa u fahmaan weeyo ka manhajkii rususha haya, dariiqadii rususha cidda haysa, ee waxyigii iyo manhajkii haysa, hanweynaan waa inay yeeshaan, waa in hankoodu weynaadaayo oo ay ogaadaan qiyaadada caalamkan, qiyaadintiisu caalamkan, hogaamintiisu inay iyaga sugayso. Halkay gaaladu iska qoreen, waa is-qoraan liiska ku jirin baa lagu tirin karaa iyaga inay yihiin. Halkaa ay iska qoreen inay dadka muslimiinta ahay taa ku talagalaan bay ahayn, waa taa ay ku soconayeen rususha uu soo khatimay Rasuulullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Marka mafhuumka aynu aayadda ka qaadanaynaa waa taa, rususha manhajkooda iyo waxyigan marka la raacana caalamku waa badbaadaya, caalamku aayatiin buu helayaa, haddii kalena wuu ifsaadaya. Markaasa ilaahay waxa uhi walaqad katabnaa fi zabuuri, zabuur waxaanu ku qornay sida soo socota. Zabuur waa kitaabkii aynu nabi daawuud lagu soo dejiyey calayhi salaam, towraadna waxaa lagu soo dejiyey nabi muuse, injiilna ciise, furqaan oo qur'aankanana rasuulullaahi maxamed sallallahu calayhi wasalam. Marka zabuur waxaa ku qornaa min bacdi dikr, towraad dabadeed macnaheedu waxa weeye towraadna wuu ku qornaa, zabuurna wuu ku qoran yahay, qur'aankana wuu ku qoran yahay, waa saddexdii kitaaba kala dambeeyey. Maxaa ku qornaa? Sidan soo socota, anna al-arda yarithuhaa cibaadiya as-saalixuun, saasaa ku qornay, qur'aankaasaa ku yaalay. Min bacdi dikr waxaa lagu macneeyo kale lawxul maxfuudka kadib. Zabuur waxaa ku yaalay lawxul maxfuudkii ilaahay uu ka soo raray ee uu ka soo guuriyey kitaabkaana waxa ku yaalay. Macnaha kitaabku waa farac, lawxul maxfuudo asalkiisiiyo iyo faraca labadaba waxa ku qornaa sidan, inuu ilaahay ogoliyo qiyaadada caalamkan awliyadiisu inay yeelato. Min bacdi dikr waxaa saddexaadoo lagu macneeyey zabuur waxa ku qornaa sidan qaraarkan, min bacdi dikri waana iyo wacdi dabadeed, oo kitaabkaa zabuuri wuxuu u badnaa wacdi buu badnaa isaga iyo injiiliba, wacdi badanina wuu ku yaalay, waxa ku taallay oo kale inuu ilaahay sidan ogol yahay oo awliyadiisa uu sidan ugu bushaaraynayo raalli uga yahay hogaaminta caalamka inay iyagu yeeshaan. Arrinkoodu waa caalami, maaha iqliimi. Awliyada ilaahay iyo saalixiin, yarithuha cibaadiya saalixuun, anna al-ard wa ardu dunya, halkan aynu kownkan aynu ku noolay, al-kawkab al-ard fi hada al-caalam, addoommahayga waa wanaagsan baa dhaxli doona, kuwaasaa dhaxlaya, gaalada haysatay xaqdarada ku haysatay ka dhaxli doonaan. Marka si kale loo eego, horta taasi waxa weeyaan inuu ilaahay taa ogoliyay. Talabaada ku jirtana waa bushaara, meeshii lagdan baa ka soconayo, dhulkan waa la ysku haystaa, waxaan idinku bushaaraynayaa inaad idinku dhaxli doontaan addoommaha waa wanaagsan haddii aad tihiin. Marka waxay isku macnayn aayaddii kale ilaahay uhi wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamilu saalixaati layastakhlifannahum fi lard كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا إلى آخر الآية.
ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka muuminiinta camalka saalixa sameynaya inuu mustakhlafiin ka dhigi doono dhulkan gacanta u gelin doono intii laga adkaaday la cabsi geliyay kadib inay iyagu awooda yeelan doonaan saa ku bushaaraysto hankiinu ha weynaado hore u socda dhiirigelin ilaahay uu siinaya awliyadiisa saasaa qornayd saasaa dekeynana ku qoran sida aayadda aynu akhrinayba ay tilmaamayso suuratu nuur ku sugan ilaahay baa markaa waxa uu xusayaa qur'aankani zabuur ka dambeeyey tawraad ka dambeeyey halkii kuwii hore inuu ka hadlayo rasuulkanina rusushii hore dheeraad ba uu ka leeyay markaasaa ilaahay waxa uu inna fii haada la balaaqan liqowmin caabidiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin qur'aankani balaaq baa ku sugan balaaq waa kifaaya balaaq wixii dad u baahnaa in lasoo gaadhsiiyo noloshan ifka ay uga baahnaayeen balaaq kifaaya waa ku filan yahay ilaahay wuxuu markaa diidayaa dadku inay saluugaan oo ay qawadaan kitaabkiisa kariimka u yidhaha naguma fila gaalay dhicin talow gaalada iska daaya kuwii muslimkaaba ayaa diiday inuu ilaahay kitaabkiisani balaaq yahay afkaba ayay ka diidine markay qaadan waayaan ee ay ku dhaqmi waayaan ee uu camal u noqon waaya ay ku camal falaan macnaheedu waxa weynaanay aaminin uu kifaaya u yahay nikolkay wax kala wadwadaan oo bani aadam soo malluuqay la kifaayatan liqowmin caabidiin haa ilaahay laakiin wuu xusayo cidda kitaabkan u aaminaysa inuu ku filan yahay noloshoodana saxayo kun iyo dhowr boqol oo sannadoodna dadka muslimiinta ah uu soo dhaqayay iyo ummadda caalamkaba uu soo toosiyey cidda taa aaminsani waayo waa liqowmin caabidiin waa kuwa addoonnimada ilaahay ogolo ka aan tan aaminsanayn addoonnimadii baanu xaqiijinin haddaad kitaabkan u aamini weyday inaanu kugu filayn lasta min alcaabidiin caabidiintan ilaahay uu sheegay kama midi qur-aanka ilaahay waxa uu leeyahay kitaabkani wuxuu ku filan yahay kuwa caabidiinta ee addoonnimada xaqiijiya marka raacidda kitaab waa asalka addoonnimada asalka addoonnimada weeye kitaabkii markaa wuxuu ku filan yahay caalamkao dhan meel walay joogaan iyo goor walay joogaan rasuulkiina wuxuu noqday marka kitaabkii waa caalami rasuulkiina waa kana waa caalami wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin adigu caalami baa tahay gobol kuma goonihi siday kufaartu yidhaahdaan carabna kuma goonihid wakhti aad joogto keliyana kuma goonihid risaaladaad waa caalami qur-aankiina waa caalami kaasaana ilaahay ugu talagalay oo uu ku badbaadinaya nolosha caalamka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiix ahaa waxa uu ku leeyahay isaga oo ummaddiisa la hadlaya innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma marba nabiga lagu yidhi niman kale wayna dhibeen gaaladiiye adigana ilaahay ducadaada u aqbalaaye maad ilaahay baridiidu nimankanaan ka nasanood mar habaartid oo maad hal mar un kula qusatid bay ku yidhaan asxaabti asxaabtii gaalada ay dhibeen ee aadka ugu cadhooday ayaa waxay yidhaahdeen maad hal mar un ilaahay baridiid gebigoodaba sidii nebi nuux qoladiisii loo halaagay iyagana aan ka nasanaba allaha halaagay markaa nebigu wuxuu ugu jawaabay aragtidiisa iyo waxa ilaahay uu ka haysto oo dheeray daraaddeed innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithu raxma layma soo dirin aniga oo wax nacdalaya ama layma soo dirin anigoo wax xabaaraya waxaa laysoo diray aniga oo naxariisa naxariis baan caalamka u ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin way dhacday mararka qaarkood inuu qaarkood habaarayo laakiin habaarkaas wuxuu ahaa mid khaasa oo shakhsiyaadka qaarkood uu habaarayay laakiin kani waa habaar caamaha ummadnimo uu diidan yahay waa kaa qul waxaad tidhaha nebi maxamedow innamaa yuuxaa ilaya waxaa la ii waaxyooday annamaa ilaahukum ilaahun waaxid ilaahiinnu inuu yeedadiyo ilaah keliya fahal antum muslimuun maydin islaami bimacnaa islaama fa in tawallow gaaladu hadday sii jeedsadaan faqul waxaad tidhaha aadantukum waxaan idin ogaysiiyey calaa sawaa'in innagoo u siman baan idin ogaysiiyey inaanan wixiinna ku jirin wa in adrii ma ogi aqariibun inuu dhow yahay am baciidun ama durugsan yahay maa tuucaduuna qiyaamada la idiin yaboohay innahu ilaahay yaclamu aljahr waxa kor loo qaaduu ogyo min alqowli hadalka ah wa yaclamu maa taktumuun waxa qarinaysaanna uu ogi wa in adrii ma ogi lacallahu fitna waxaa laga yaabaa cadaabkan la dib dhigay inuu imtixaan yahay lakum idinka inuu imtixaan idiin yahay wa mataacun ilaa xiin ilaa muddana in la idiin kaadinayo laydin wakhti siiyey
قال قل وحات إلى نبي محمد أما قال النبي يقول ربي إلهي أحكم بالحق حق ونوك الحكم وربنا الرحمن أنك إلهي يقول الرحمن وي المستعان استغانوك قرب سنين وآنوك كاشنين على ما تصفون وحات الماميسان الشيقي ساح سيداوي وعلى هذا الشيء نبي قال لي عليه الصلاة والسلام عقيدة هذا كل هذا كل هذا وانا قاعد لا هي امضاها ديرت هي مر هدا دي لهي كلي عابديسو مر هدا دي لهي رميسنت مر هدا دي لهي حقي سي سينيسو تا هلا غبن واعتزاز معناها كفان دين تادي عقيده ده وسدا صحراه وقف كشي مر كو اد او قلعسن يها ابتهد وين او هيو كلسوني بدن او كو قبا مقرقريو لكن و كفان ايو عيد ولبا و يارايو عيد ولبا و غارسيا inagana waa taad maanta arkay soo qof islaamkiisa iyo aqeedadiisa iyo nabigiisa iyo quraankiisa ku faanaya ma badna ma badda laakiin waxa laga yaabaa dadku shacaairka iyo calaamoyinka waaweyn ee islaamka iyo inuu islaamkiisa ku faano inuu ka yarta harubo ka taharubo si uu isaga yara qariyo aafarta islaamka iyo inuu ku baaqo iyo inuu ku doodo iyo ilaa man asbahullah cidii ilaahay daa u diray booyaan marka sidaa dhe inama yuha ilay annaba ilahukum ilahun wahid ilahay guwa kali fala antum muslimun istifham kani mararka qaar kood uu noqdaa bimaana al amr istifham fala antum muslimun macnaheedu ma aha in la leeyay maydin iska islaami mise waydin iska deyn arintu taama ah waxa weeyaan istifhamun bimaana al amr wa istifham amr kiyo kala macniisa loo fala antum muslimun maydin islaami bimaana aslimu islaama islaama وإلهي سدي بحق ساقرا هدي أي سيد سيجت سدان نها كمل من هنا وتناسلي هنا إسديب نادو لكن منهج كحق آه أتكب باقيسو عطيسو ووحات لا فقل آذنتكم على سواء وحال إذن أغيسيي إن أنبريك آه وحاء إذنك عابو ديسان على سواء إن نغا أسيمان أنا أستاذ نغا إذن كلا أغادا وحين إينا نكتري ولكم دينكم ولي دين ملك كليه كويا لوي hadii wanaag iyo dawad sidoo dadka la doonayso ay kugu diidaan horta inaad gaarsiiso weeye dawada iyo diinta iyo tooxiidka inaad ka dhaadhiciso weeye inaad ku abaabusho weeye inaad u macaanayso weeye haday mari waydana daa u tanaasulina layguma halayo dhe inna buraa minkum wa mimma ta'buduna min duunillah sida nabi ibraahim iyo muuminiinta la socota ay yiraahdeen وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون هدي أي نبي سؤالك ويدينا إلى أن آخرة شكتي هي صورة هي عذاب كي مي أدوك ما أجد ليت عيما أما تاريخ عيما ما شيء كري سيدي إلهي بأي قانا وقت قاسي وحبها يسكلفنا علم جيس إلهي علي علم جيس وكي ملك سؤال النبي وكو يري متى ساعة يضع صحابتنا الله فرديا أيها بلك تقولين النبي محمد ويمين وحياة بضنبو nabiga su'aalo ay ka mid ahaan arkaanul iimaani iyo arkaanul islaamiyi intiiba nabigu uga jawaabay macnaha labadooda xisad bay bixinayaan casharkii ugu qaalisanaa bay bixinayaan malagii rasuulku marka hab su'aal ahaan buu soo diyaariyay balakul jibriil arkaanul iimaankii buu idiyo ka wada jawaabay arkaanul islaamkii uu ka wada jawaabay halkaas arkaanul ihsaankii waa ka jawaabay halkaas tabeetana leey mata saaca ayagu wixii laga jawaabi karay iyo wixii aan laga jawaabi karayn baa labadaba dadka la baraya kulkaan nabigu wuxuu ugu jawaabay mal mas'uulu anha bi'a'lama min as-sa'il anigaygana aad weydiinaysaa kaagama aqoon badni adigaagan su'aalaya iskuma dhaadata taa iskuma dhaadno macnaheedu waxa weeydin kuna sidaa dhaha marka waxa weey weyn adri aqariibun am ba'idun ma tu'adun ma garanayo inuu dhaw yahay inuu dheer yahay لكن وحن كو شيغيا علميغيدا انو الهي هيو انه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون اذنك وحا كرو قادان يا وحا قرستان با الهي و اوغ يحي ديب دغيدا تلو ما حكمته كو جيره وان ادري لعله فتنه لكم ومتاع الى حين وحا لغا يابا لعله لعل الامهال ديب دغن لا ايدين ديب دغاي انو فتنه يها امتحان طيب الامتحان يا بلين فرصتك كفايديستا بلين توبت كينا يا ان مده لا ايدين راحينيو arinku wuxuu gabagabo ku noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay weydiistay inuu kuwan iyo kuwan ka soo horjeeda iyo muuminiintu rasuulku horkacayo go'aankii ilaahay inuu kala xukumo qaala rabbi xukum qaalana waa la akhriyay qulna waa la akhriyay labadaba qoraalku waa ku suuragal akhrintuna qiraduna waa jirtaa
قال النبي وحول ربحكم بالحق إله وأن يكون حقنا وكل حكم أما قل وحات إلى هذا ربحكم بالحق إله وحقنا وكل حكم وأنا يقول إن شري أنا بيدي هراء والنبي ولي بس تاسو مارته ومديس مركو جنوا وحول يا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون والله سبحانه وتعالى أن بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعدب الألحان والآيات.